haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawadayaal kusoo dhawaada canantila media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey sheikh shariif sheikh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu yidhi magaalada muqdisho gebi ahaanba waxaa haajata ururka al-shabaab islamarkaasina bilaash ayay u joogaan dowladda soomaaliya asigoo khudbada xalay ka jeediyey magaalada tan london ayaa waxa uu leeyahay al-shabaab ayaa inta badan magaalada muqdisho ka dalisa xataa canshuur inay ganacsi ka qaatay iska dhaafe hay-adaha ugu sarsareeya magaalada tan muqdisho ayay waxay ka qaatay canshuur madaxweynaha oo afka furtay islamarkaasina doorashada ka hadla ayaa waxa uu leeyahay doorashada soo socota qaabkay u dhacaysa garan mayno laakiinse laga yeeli maayo nabad iyo nadal madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in kooxda al-shabaab ay awood buuxda ku leedahay gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina ay iyaga maamulaan oo ay awood badan ku leeyihiin sheekh shariif sheekh axmed ayaa tilmaamay in dowladda soomaaliya aysan ka talin inta badan magaalada muqdisho isagoo taas sabab uga dhigay inay al-shabaab canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada muqdisho iyo qaar ka tirsan hay-adaha dowladda soomaaliya shabaab maanta magaalada muqdisho ayaga ayaa ka taliya dowladdu magaalada kama taliso xaqiiqda taas weeye ayuu yidhi canshuur ayay ka qaadanayaan ganacsatada bal wuxuu yidhi hay-adaha dowladda ugu muhiimsan ayay canshuurtaan ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina si weyn xaflad loogu soo dhaweynaya magaalada tan london ayaa iminka warkaasi kasoo yeeray sheekh shariif sheekh axmed ayaa dowladda soomaaliya ku eedeeyey inay lacagtii dalka ku bixisay sidii loo aflagaadayn lahaa madaxdii dalka horey usoo martay iyo siyaasiyiin kasta oo ka fikir duwan sida uu hadalka u dhigay madaxweyne dowladda iyada dadka caynayso oo xoolihii qaranka ku bixinaysa in dad la caayo dowladdu waxaan rabnaa ayuu yidhi inay ka shaqayso wixii loo wakiishay waxaa loo wakiishay uu yidhi ummadda in ay midayso amniga ka shaqayso inay dhaqaalaha la horumariyo taas ayaa loo wakiishay ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina hadalkiisii khudbadiisii muddo dhowr daqiiqo socotay ayaa waxa uu inta badan kaga hadlay dhaliilaha dowladda federaalk soomaaliya sheekh shariif oo dhanka kale ka hadlay doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo ayaa sheegay inaysan doorasho dhici karin iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo mid xasilooni taasina 2021 bilowgeeda ama febraayada soo socoto bishan shan biri kabacdi waxa u dhiman madaxweyne farmaajo hal sano caadi ah maadaama la doortay 7 febraayo ayaa sanadka 2021 febraayo uu noqon doonaa inuu xilka sii hay doonin islamarkaasina la raadinayo ninkii bedeli lahaa doorashada marka la rabo in la sameeyo ayuu yidhi waa isfahan siyaasiyiina in uu jiro waa inay jirto yidhi xasilooni doorasho lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah haddii la qabanayo dalka waxa uu yidhi haddii la qabanayo dalka waxaa loo baahan yahay in nabad laga dhigo iyo in dadka la ysku keeno ayuu sii raaciyay sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina si xun u weeraray madaxweyne farmaajo iyo khayre talada haya islamarkaasina sheegay inay dadkii kala qobqobeen hadalka sheekh shariif ayaa kusoo aadaya xilli maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor imaadeen qaabka doorasho oo ay doonayso dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina ay doonayso inay gebi ahaanba maroorsato oo aysa siyaasiyiinta ugu caansan ee lasoo tartamin si kastaba haatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa iminka london kusugan islamarkaasina dib marka ugu soo laabto ayuu asigana ka hadli doonaa waxyaabo kale dhinaca kale guddoomiye maxamed nuur gacal oo ka hadlay doorashada madaxweynaha galmudug ee berita dhacayso waxaa beri oo axad ah lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb oo caasimada maamulka galmudug ka dhacdo doorasho madaxweyne galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo horey dhowr mar dib loogu dhigay doorashada waxaa isku diiwaan geliyey 4 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo sidoo kale 5 musharax oo iyana u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug isla markaasina xilli qalalaaso culus oo ku jiro caawa magaalada dhuusamareeb lagama seexan maxaa yeelay mucaaradka oo aada u badan isla markaasina isqorqorshaynaya ama iyo xildhibaanada qaarkood oo ayana wada kulmayo maadaama berita lagu qasbayo dhammaanba inay kusoo xaadiraan howlkii ay doorashada ka dhacaysay nabad iyo nolol islamarkaasina ay doortaan 4 madaxweyne oo mid madaxweynaha isku soo sharaxay uu yahay qoorqoor inta kalena la leeyahay waa malxiisayaal islamarkaasina loogu camirayo maadaama kuwii kasoo horjeeday aadka u siyaasiyiinta u ahaa ay iminka banaanka ka joogaan guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal oo ka hadlay fadhi maanta yeeshay xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaciyey in beri oo axad ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa islamarkaasina aysan jirin way lagu baajin karo ayna tahay markii ugu dambeysay taasina ay tahay berito kor iyo hoos waa inay nabad iyo nolol doorataa madaxweyne garabkii saddexaad ah waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay xildhibaanada galmudug in ay soo xaadiraan xilli horey kulanka baarlamaanka
si waqti hore loo bilaabo doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn loo wada sugayaa, waxaana inta badan la saadaalinayaa in madaxweynaha galmudug oo ku soo bixi doono musharax axmed qoorqoor, halka ku-xigeenkiisa aan weli la hubin shaqsiga ku soo baxayo. Si kastaba ahaatee, waxaa macquul ah in dowladda federaalka soomaaliya ay joker aad iyo aad u culus ay deesho, islamarkaasina qof kasta oo iminka soomaaliyeed oo iminka filanaya inuu qoorqoor soo baxayo ay macquul tahay inay qoorqoor ka bootiyaan, ay mid kale keenaan, islamarkaasina ay ku qanciyaan qoorqoor asigana waxa weeyaan meelo kale ayaa lagu magacaabayaa. Waxaa macquul ah marka berita wixii dhaca, si kastaba ahaatee, nala joog oo berita life ayaan usoo tabin doonaa doorashada halkaasi ka socoto. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda galmudug ee berita aad u walaacsan, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, ninka gaabnaaya oo qoraalka kooban oo caawa soo saaray, ku sheegay inuu si dhow ugu hayo xaaladda ugu dhow yahay ama uu u neynayo xaaladda galmudug oo la filayo inay beri doorasho ka dhacdo, isla markaasina ay isha ku hayaan. Waxaa ugu baaqaynaa qof kasta inuu ka fogaado halista rabshado, isla markaana la sii wado in laga qayb qaato wada hadallo nabadeed, ayaa lagu yiri qoraal Yamamoto oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah, barta Twitter-ka ah ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu yiri wararka ka soo baxaya Yamamoto ayaa imaanaya iyadoo la filayo in guddiga doorashada galmudug oo garab ka taageersan dowladda federaalka ay shaaciyeen inay berri magaalada Dhuusamareeb ay ku qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasina sidaan hore usoo sheegnay 4 musharax oo keliya, qaarkoodna uu yahay qoorqoor iyo 3 kulamo malxiisayaal ah. Doorashadan ayaa waxaa horey u qaadacay musharaxiinta mucaaradka ugu waaweyn ee la doonaya in halkaasi qoorqoor kaga jibiyaan, ayaa kooxda ahl iyo kooxda ahlu sunna wal jamaaca oo horey u qabatay doorasho laguna doortay Sheikh Maxamed Shaakir ugu doorteen madaxweynaha galmudug, isla markaasina iminka oo kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo. Doorashada berita ayaa haddii ay dhacdo waxaa ka qaybgeli doona musharaxa dowladda ay wadato ee Axmed Cabdi Qoorqoor iyo musharaxiin kale oo malxiisayaal ah oo dowladda ay u diyaarisay si ay ugu camiraan, isla markaasina la wada og yahay malaayiinta Soomaaliyeed ee siyaasad u dhundulayshay og tahay in nimankaasi iminka ay camiraad meesha u joogaan. Dhinaca kale, Axmed Ducaale Geellexaaf ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee galmudug, wuxuuna xarun ka dhigtay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina halkaasi uu amarka ka bixinayaa. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa mid cabsi ah, waxaana jidadka lasoo dhoobay ciidamo ay suurtagal tahay inay isku dhacaan, isla markaasina mid walba xaduuddiisa ayuu waardiga galay. Inta ay nabad iyo nolol haysato ama doorashada ka dhacaysa, waxaa aad u buuxa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka ahlu sunna wal jamaaca ay magaalada inteeda kalena ciidamo soo dhoobtay, isla markaasina qoryaha ammaanku uga furan yihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aan qodobka ugu dambeeya raacino, garoonka cusub ee loo dhisay magaalada Muqdisho oo shalay si weyn loo soo kormeeray, isla markaasina la rajaynayo inuu noqdo garoonka ugu weyn dalkeena Soomaaliya. Sahankii ugu horreeyey oo mashruuc lagu dhisayo garoon cusub oo diyaaradeed Muqdisho ayaa shalay bilowday, kaasoo qorshihiisu yahay in laga dhiso garoon diyaaradeed cabirkiisu yahay 4.10 kilometer oo square ah, dhul xeebeed ku yaala duleedka waqooyi bare ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa shalay kormeer ku tagay wasiiro ka tirsan xukuumadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Xildhibaano, sanad darro ganacsado iyo duubab dhaqanka si ay indho-indheeyaan ugu sameeyaan indho-indheyn goob la filayo in laga dhagax dhigo mashruuca dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho International Airport, taas oo la leeyahay waxaa loo bixinayaa Muqdisho International Airport. Goobta la sahmiyey ayaa Muqdisho u jirta 35 kilometer, waxaana dhul ahaan ay ku tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay u dhexaysaa degada Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh, ayaa la yiri. Mas-uuliyiinta booqday dhulkan oo loo qorsheynaya in laga dhiso garoonka diyaaradaha ayaa isla qaatay inay tahay meel istaraatiijiyad u ah oo ku habboon dhismaha garoonka diyaaradeed marka loo eego baaxadda dhulka oo ku fadhiyo dhanka xeebta u saaran yahay, isla markaasina aad u qurxan tahay. Waxaana macquul ah haddii garoonkaasina la dhiso, isla markaasina dhanka badda iyo dhanka berigaba ay noqoto meel ammaana, isla markaasina sida kan Muqdisho u cariiri u ahayn, waxaana macquul ah halkaasi xeebta u dhowo dhan ee halkaasi laga dhiso hoteelo dalxiisayaal ah, isla markaasina caddaanka oo keliya ku raaxaystaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inuu mustaqbalka laga guuri doono, maadaama magaalada gudaheeda uu ku yaalo garoonkana uu isku bedelay meelo deegaan u ah safaarado iyo hay-ado shisheeye, sidaa daraaddeedna mustaqbalka la rajaynayo in garoonka weyn ee caalami ah laga dhisi doono duleedka Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey u ballan qaaday mashaariic ku baxaya malaayiin dollar inay ka hirgelin doonto Soomaaliya, kaasoo uu ku jiro garoon diyaaradeed. Si kastaba ahaatee, waxaa macquul ah inay iminka kaga faa'iidaysato dowladda federaalka Soomaaliya inay dhisto
garoonkan isla markaasina sidaan hor u sheegnaa oo garoonkan iminka yahay mid cariiri ah laakiin aad u qurux badan yahay waxa ma xulay kaasna in laga dhigo mid aad khatar u ah isla markaasina baaxadiisu ay weyn tahay isla markaasina deegaan uu ka agdhaweyn laakiin saaxiibta halkaasii saaran halkaasii ay macquul noqoto in hotel lagu dhiso halkaniga daawaneysa waxa la sida media fadlan la joog